maamulka gobolka banaadir ee dowladda soomaaliya ayaa maanta xariga ka jiray dhismaha ay ku shaqaynayso degmada dharkeenley iyadoo mas-uuliyiinta maamulka gobolkana maanta ay booqdeen kormeerna ay ku sameeyeen dhismahaasi cusub wariyahayaga cabdirasaaq aadan qoslaaye oo dhismahaasi goobjoog u ahaa furitaankiisa ayaa warbixinta warkan inoo ambaqaadaya guddoomiyaha gobolka banaadir ahmadduqa magaalada muqdisho maxamuud axmed nuur sarsan oo ay weheliyeen ku-xigeenadiisa dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir ayaa waxa uu maanta xariga ka jaray dhisme cusub oo loo diyaariyey in uu ku shaqeeyo maamulka degmada dharkeenley ee gobolka banaadir munaasabaddaasi ayaa intii ay socotay hoblada waaberi waxa ay ku soo bandhigeen ruwaayad ka hadlaysay dhinaca baraarujinta sidoo kale waxaa munaasabaddaasi iyana gaadakacyaal ku soo bandhigay kooxaha hidaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano barbaarta gaashaamaan guddoomiye ku-xigeenka degmada dharkeenley mudane asbiima oo munaasabaddaasi furay ayaa sheegay in ay wax weyn ka qabteen ammaanka degmada dharkeenley marka la fiiriyo degmooyinka kale ee gobolka banaadir guddoomiyaha degmada dharkeenley macalin cabdulle cali hilowle oo isna munaasabaddaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay ku tallaabsadeen intii xilka ay hayeen guddoomiye degmadan dharkeenley waa degmooyinkii gobolka banaadir degmo kamid ah muddo badanna waxay ku shaqayeysay xafiisyo ku meel gaar ah maantan ayaani maaragtay xarun ay degmada leedahay ayaa maanta xilliga laga jaray oo adigaad ka jartay taasina waxay u tahay nasiib wanaag inay degmada xarun yeelato ama xafiisyaale ku shaqayso guddoomiyaha gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan oo khudbad ka jeediyey munaasabaddaasi ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay dardargelinta howlaha lagu horumarinayo degmooyinka gobolka banaadir dhinaca kalena guddoomiye tarsan ayaa tacsi waxa uu diray dhammaanba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala tv-ga caalamiga ee universal isagoona ugu tacsiiyey allaha u naxariisii geeridii naxdinta lahayd ee ku timid maxamed maxamuud timacadee farxad bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno damaashaadkan xariga looga jarahayey degmada cusub amase dhismaha cusub ee dharkeenley dharkeenley markii la sameeyey dowladda xoogga weyneyd kuma guulaysan inay u dhismo degmo u dhisto marka degma la-aan bay ahayd laakiin gobolka hadda dharkeenley degmay leedahay marka aad baan ugu faraxsan nahay reer dharkeenleyna waxay la tahay inay tahay guulu soo hoyatay